wareed dhexdhexaadiyaasha dhankooda ah oo la xiriira in Xamaas iyo Israa'iil si loo sugo heshiiska xabajoojinta iyo arrimaha bixitaanka xubno Xamaas ka tirsan oo ku sugan meelaha qadka jaalaha oo Israa'iil ay ku sugan tahay ila wareed waxay sheegayaan in dadaallo ujeedadu ay tahay in la xaqiijiyo bixitaan nabdoon oo dagaalamayaasha iska caabinta si looga fogaado wax kasta oo iska horimaada oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil isla markaasna hindisaha la soo jeediyay loo ogolaado in dagaalamayaashu ay ka baxaan iyagoo wata ama lagu qaadayo gaadiidka laanqayrta cas iyadoo loo marayo wadooyin gaar ah ama loo calaamadeynayo wadooyin gaar ah dhexdhexaadiyaashu waxay xaqiijiyeen inay heleen ogolaanshaha Xamaas ee qorshaha bixitaanka dagaalamayaasha go'doonsan isla markaas hadda la sugayo ogolaanshaha Israa'iil arrintan Maxamed waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay wararka iyaga la shalay ku jirtay in mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo Qaliil Xayaa uu hogaaminayo ay la shireen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inkastoo Xamaas ay sheegtay in xilligaas ay kala hadashay Turkiga in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojinta Israa'iil ay wado laakiin waxba isku soo beegmaya goobtan hadda la leeyahay dagaalamayaasha ka baxaan dhulka hoostiisa ee jaalaha ah waxaba la filayay Israa'iil inay ka baxdo iyadoo aagaas oo ay tagto dhanka guduudka marka hadda ma Falastiiniinta baxaysa warkan hadda ayuu soo baxay laakiin waxaan ku sheegayaa erayo badan oo waxaa jira aanan laga filaynin ururka Xamaas oo hadda warkan ku xusan marinka Gaza ururka Xamaas meel ay go'doon uga tahay ma jirto meel walba khiyaarkeeda ayay ku joogtaa Israa'iil waxay ka caabinaysay dhulkan loo calaamadeeyay ee khadka huruudka waxaa kula sugan dagaalyahano ururka Xamaas oo aan la arkayno dhulka hoostiisa ah cabsi weyn ayay ka qabtay ereyga go'doona waa erey bixinta marka saxaafadda la isticmaalayo ereyada xataa waa la isugu hiiliyaa Israa'iil waxaan ognahay in dagaal ku jabtay Israa'iilna in dagaalka marinka Gaza ay ku gashay ururka Xamaas ku gashay ay wax ka qaadi weysay hadda waxa weeye dhexdhexaadin iyo wada hadal ayaa lagu baxaya wararkan soo baxaya oo dhanna sida ereyada ay u yihiin marka laga gudbo waxa weeye ururka Xamaas waxa ay sameynayaan way og yihiin gorgortanka way ku fiican yihiin laakiin xaaladda hadda jirta marka la fiiriyo iyo dadka samafalka laga hortaagan yahay iyo Israa'iil saskan iyo cabsidan haysa iyo ururka Xamaas sida ay uga baqayso waxaa muuqata in dhexdhexaadiyaasha waliba dhinaca Turkiga in uu macluumaad mataqaanaa xasaasi ah uu ogsoon yahay oo la xiriira xabajoojintii sidii dib loo yeegleyn lahaa maadaama warbixin sugan laga siiyay dhinaca kale lafagurayaashu waxay sheegayaan xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso xabajoojinta marinka Gaza waa hal dhinac weeye Xamaas xadgudub ma sameyso sida Israa'iil oo kale sababtoo ah waxaa muuqata in xadgudubyada sida ay u dhacayaan ay yihiin kuwa dhinac kaliya u janjeera sida uu hadalka u dhigayo Muhannad Salamuun oo ah professor dhiga arrimaha daraasaadka amniga wuxuuna leeyahay mar hore ayay maxaabiistii nololeed gudbiyeen waxayna isku dayayaan inay meedadkii hadda raadiyaan waxa kaliya oo rajada laga qabaa waxay tahay in wejiga labaad loo gudbo waxayna ku xiran tahay wadanka Mareykanka hadii dowladda Mareykanka ay doonayso buu leeyahay ninkan khabiirka ah in ay meel mariso qaybta labaad ee heshiiska wejiga labaad uu hirgalayaa hadii laakiin dowladda Mareykanka ay aamusto oo ay Netanyahu la safato nasiib darro ayuu yiri waxaan arkaynaa in weerarada ay dib u bilowdaan waa gartay dib aan ugu laabana arrintan bixitaanka dagaalamayaasha Xamaas ee aagga jaalaha inkastoo Xamaas ilaa hadda war aan ka hayn oo sidaas sheegtay warkan uu yahay war hadda soo dhacay laakiin ama ka dhigna inuu warkani jiro Israa'iil intii xabajoojinta ay la gaaray 10 Oktoobar dadka la dilay 200 ay hadda marayaan marka haddii iyadoo ay dalbanayso oo ay leedahay meesha ciidankeena ku sugan yihiin dhulka hoostiisa dagaalamayaashii ku jiraan Xamaas wax walba ay soo jeedisay miyaa la qaadanaya miyaysan jirin dood ah in la yiraahdo adiga laftigeena xadgudubkaas baad wadaan maxaabiistii intii noolad waa la gudbiyey intii dhimanayd hadda intii ugu dambeysay maanta waynu u jeednaa 3 baa meedadkoodii la wareejiyey dhanka Israa'iil marka haddii waxba ka soconayn dhanka Xamaas ma ka socon doontaa arrintan inkastoo warbixintu ay leedahay way aqbashay Xamaas laakiin wari war kama hayno
khabiirada u dhuunduleela dagaalka sida u dhacay iyo xaalka siduu yahay askarta Israa'iil ee ku sugan khadka waxa weeye khalkhal xoog leh ayay ku jiraan. Israa'iil dagaalkii labadii sanadood ay ku jirtay ayaa darsiga ay barteen waxay tahay in meel kamid ah marinka Gaza oo ammaan ahayn dhulkii ay sheegtaan waa qabsadeen ay dhigi jireen oo dhan waa lagu leeyin jiray. haddana goobahan ay joogaan waxa weeye haddii ay Xamaas dhulka hoostiisa ku jirto ama meelo kale joogto weli cabsidii ayaa jirta. hore ayaa daawadayaasha AJBN ugu sheegnay xabad joojintan iyo waxaan la wado maaha mid dadka Falastiiniinta loogu danaynayo, waa mid la rabo Israa'iil in laga badbaadiyo, inay si cad u caddaato inay meesha ku jabtay. tan kale dowladda Mareykanka ayay tahay in ay fuliso ballanadii ay qaaday oo ahaa inay damiin ka tahay Israa'iil. laakiin dhinaca Falastiiniinta marka la fiiriyo damiinkooda marka uu la hadlo oo wax u sheego waxa weeye nuxur ayuu ka keenayaa macne. laakiin dhinaca Israa'iil Mareykanka waxba ka keeni maayo. dhinaca Mareykankana Israa'iil aan halka ku celiyo Mareykanka Israa'iil waxba ka keeni maayo. waxaana Xamaas waa ka dheregsan tahay sida loo gorgortamay yaqaanaan dagaalkan wiigii labaad iyadoo lagu jiro ayay yiraahdeen Israa'iil ciidankeedu waa sida caruur oo kale. haddana waxaa muuqata in wararkan cusub oo soo baxaya ay kulligood muujinayaan Israa'iil in xaalku uu ku adag yahay. dagaalka haddii lagu noqdana waxa weeye xabad joojinta ayagaa jabinaya. haddii hadda ay dalbadeen in laga saaro dagaalyahanada ku jira meelaha ku dhuumanaya haddana waa kusoo noqon karaan, sababtoo ah hore ayaan daawadayaasha AJBN ugu sheegnay 500 oo kilomitir oo shabakada dhulka hoostiisa ayaa ururka Xamaas u qodan. hadday soo baxaan haddana hoostay kasoo galayaan waa soo noqonayaan. tan kale waxaa hadda socda waxa weeye wejigii labaad ayaa la rabaa in loo gudbo. gargaarka ayaa la rabaa in ooda laga qaado. waxyaabo fara badan ayay mudnaanta siinaysaa ururka Xamaas. waxaan sugaynaa meesha ku dhamaato arrintan, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintani cid kasta oo maqasha ayaa la yaabtay. waayahay dabcan wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan usoo gudbin doonaa daawadayaasha. maxamed, arrintan digniintan iyo goodiskan kasoo yeeraya Netanyahu ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta ku wajahan maxaa lagu fasiray? Xuutiyiinta lama cabsiin karo, lama cabsi gelin karo. Netanyahuna waxay ka maqlayaan lama arko. xabad joojinta hadda Xuutiyiinta waxay u qaateen Israa'iil ayaa xabad joojintii yeeshay. haddii ay dagaal ku qaado Xuutiyiinta meesha ayay kasoo bilaabayaan. inkasta oo madax iyo golihii mataqaanaa ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada dadka tirsanaa la dilay oo xataa generaalka ciidamada la dilay, waxaas Xuutiyiinta waxa uma arkaan. dhinacan Lubnaanna macluumaadkan soo baxaya oo Israa'iil ay qirayso in Xamaas ururka Xisbullah uu soo kabanayo dib isu soo abaabulayo. waxa weeye macluumaadkooda waxay ku saleynayaan iyaga jirta, laakiin markii horeba Xisbullah weeraradii gaadmada ahaa wax waa lagu gaarsiiyey. ilo badanna waxay qabaan in ay mar horeba soo kabatay oo awoodeeda ay dhan tahay. hubna aan laga dhigi karaynin. waxa uu Netanyahu sheegayo in hubka laga dhigo Xisbullah oo dowladda Lubnaan ka dhigto waxa ay u arkeen dadka reer Lubnaan inay fidna tahay oo la raba in la isku diro Lubnaaniyiinta dhexdooda. laakiin qaabka hadda wax u socdaan cidda xabad joojinta ku xadgudubta oo 2,000 oo goor ka badan xadgudubka samaysa waa Israa'iil. Mareykanka iyo Faransiiska ayaa kubadda waxay ku jirtaa xeradooda oo laga rabaa in Israa'iil joojiso weerarada ay qaadayso. hanjabaadda uu jeedinayno Xisbullah laguma cabsi gelin karo. waxaana muuqata sida khabiirada hadal ku dhigayaan in dagaal uu dhacaa laga yaabaa haddii Israa'iil ay joojin weyso xadgudubka. tan kale dowladda Lubnaan inkasta oo ay soo saartay qaraar ay hubka uga dhigayso ururka Xisbullah, haddana qaraarkii wuxuu noqday mid aan waxtar lahayn, sababtoo awood iyo karti midna ma laha ay hubka uga dhigto. waayahay bal markan aynu eegno war kale oo degdeg ah. dalka Belgium wasiirka gaashaandhigga Theo Franken ayaa waxa uu sheegayaa in baaritaan lagu wado diyaarad drone ah oo lagu arkay iyadoo dul heehaabaysa mid ka mid ah saldhigyada military ee halkaasi ku yaal oo weliba la sheegay in nuclear uu yaallo. dabcan NATO iyo wadamada xulafada la ah Mareykanka ayaa halkaasi u yaal nuclearka
ilaa iyo haddana war rasmiya lama soo saarin oo ku aadan baaritaankaasi laakiin warkan waa war cusub waxaana arrintan ay ku soo aadaysay iyadoo dhowrkii maalmood ama dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay garoomada diyaaradaha ee dhowr wadan oo ku yaala Yurub lagu arkay diyaarado drone ah oo dul heehaabaya wixii ku soo kordhay arrimahaasna barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii alla idmo maxamed Pokrovsky Ukraine waxa la leeyahay ciidamadeedii hadda waxay bilaabeen inay isdhiibaan Putin wuxuu leeyahay haddii ay isdhiibin halis baad galeysaan ilaa ciidamo dhowr boqol ayaa meeshaas ku sugan baa la leeyahay magaaladan waxa la yiraahdaa haddii gacanta lagu dhigo waxay u muuqataa jug weyn oo soo gaari doonta Ukraine inkastoo hadda madaxweynaha Ukraine war soo dhacay uu leeyahay Jarmalku waxayna siiyaan nidaamka difaaca Patriot la yiraahdo oo cusub oo hor leh laakiin magaaladan Pokrovsky la yiraahdo haddii gacanta lagu dhigo oo Ruushka uu qabsado maxay ka macno tahay magaalada waa magaalo istiraatiiji weeye waxay kasoo gudbayaan webiga haddii kasoo gudbaana waxa weeye wadooyinkii tegaya caasimadda iyo meelaha kale ee muhiimka ah ayaa Ruushka u suuroobaysa inay go'doomiyaan xeebaha Odessa ay ka mid tahay waxaana dhacaysa in xukuumadda Ukraine ay halis weyn gasho khabiirada oo dhan oo ka hadlaya arrintan ayaa waxay leeyihiin Ukraine dagaalkeeda wuxuu marayaa point of no return wax la yiraahdo buqcad aan laga soo noqon karin dagaalka wuxuu gaaray heer wax kasta oo loo sameeyo Ukraine iyo wax walba la siiyo ma soo noqon karaan sababtoo ah askartii khibradda lahayd iyo waayaraga ahayd waxay dhinteen wax dhintay iyo wax dhaawaca dadka hadda safka hore jooga dad khibrad badan lamaha waxaana muuqata dagaalka marka dambaysa in Ruushka uu kaashanayo farsamooyin cusub dantaalo guuxooda ka dheereeya diyaarado drones oo fara badan wadamadii reer galbeedka ballan qaaday inay difaacaan balankii waa ku adkaaday sababtoo ah waxa weeye Ruushka hanjabaad afka ah waa ku gaban waaye wixii agab ay meesha geeyeen waxa ay noqdeen wax aanan hor istaagi kareynin gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradahan droneska ay isqarxinaya waa tahay maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashu way mahadsan yihiin inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka daawada si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo biir waa inuu barnaamijka xiga insha allah inta ka horeysa nabadgeli ku soo dhawow qaari online qurba joogta dadkaygu barashadii quraanka iyo qalinkii aqoonto online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa qaari online qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo quraanka ku baro online waa ubadko qurba jooga qadka iyo internetka casharada ka qaateen u kaalaya qaari online waxa uu diyaar idin leeyahay barashada maadooyinka quraanka kariimka higaada iyo asaasiyaadka diinta islaamka iyadoo ardaygu uu helayo hal week oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmi ah uga noqon xarunta taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin macallimiintu waa khuburo macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo qaari online haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada qaari online la xiriir